ciidamada qaybta 7-labaatanaad ee xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo deegaanka ah ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay sheegeen inay dagaalamayaasha Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Xawaadley, Jameeco, Dhagaxlow, Yaaqle iyo kuwo kale oo Al-Shabaab ay saldhigyo ku lahaayeen. Abaanduulaha ciidamada qaybta 7-labaatanaad ee xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Saalax oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay ugu dileen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaashooda, waxaana uu sidoo kale xusay in howlgalladu ay sii socon doonaan. Annagana sidoo kale inta ciidan macaawis leeyaha nala socday oo deegaankaasi u dhashay, Ilaahay annaga waxba naguma yeelin, wax dhibaato ina ma dhixin. Aad iyo aadan u nabad qadnaa. Dhimasho iyo dhaawac midkoodna ma laha. Ilaa iyo 8:20 waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo nimankii nabadiidka ah, waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo Shanlow oo meydkooda uu yaalaa. Halkaas marka guul aad iyo aad u weyn waa la soo koobi karnaa laga gaaray. Wax badan ay wabiga jiinkiisa iyo dhulkan ku dhuumaalaysanayeen. Howlgalkaasna si joogto uu soconaa, muxuu ahaa ma la joojin doono oo si joogto uu soconaa ilaa laga nadiifiyo ummaddan dhibaatada ay ku hayaan laga dulqaado. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Tayo waa Telesom.